السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داوريا هدي عاد كل أسبوع تهاي قناة كان فلنا سبسكرايب ترى بكم بلال كان أفرى هدي عاد معنيش هراء هينا وكم حسن تهاي داوا شبع داوا سات قناة كان وركي دنيا إذا مدى أهل سوما يا لا يروي كان كهان تحرم تدعي مدى بوسا مرير قبل كقبل جنوب حرم تاس أيا هراء لا قرشين يجين أي دولة دولة فدرال كسومالي أي لا يريتو حرم تلا يا رمي بوسا مرير يا هي سبعة لكتاب انتهى كدي مركي أي iskii hore yimaadeen ciidamada ahlu sunna iyo ciidamada dawladda dhinac kale hoggaamiyaha galmudug sheekh maxamed shaakir ali ayaa rasaas ay ku fureen ciidamada dawladda taasoo ilaa hadda aan la ogeyn waxa khasaaraha ee meeshaasi ka soo gaaray xisadda musamarada ayaa aad u kacsan guddi dawladdu arintaa kama hadal galmudug xilibaana ka tirsan maamul goboleedka galmudug ayaa ka warramay xisadan iyo arinta ay ka taagan tahay waxaana sheegay in xisaddu aad ay u kacsan tahay meel xumo ay taagan tahay dawladda soomaaliya ayaa ku tala jirtay gacanta ku dhigto sheekh maxamed shaakir oo inta weli dambe khilaaf uu ka dhaxay la sunaa iyaga iyo wadaadkaasi u taliya galmudug waxay u eegtahay inay fashilantay qabashadii la qaban lahaa sheekh shaakir hadda ciidamada dawladdu waxay ku wareegsan yihiin gurigiisa maxamed siciid cabdullaahi deni ayaa la sheegay inuu garowyo kula kulmay shirkada chinisa kuwaas oo la sheegay inay maalgelin doonaan puntland shirkada ayaa icc la yidhaahdaa oo qaybaheeda kala duwan ay ka kala dhisan yihiin dalka jabuuti kenya iyo dalal kale oo afrika kulankan madaxda shirkada iyo madaxweynaha puntland ayaa waxaa looga hadlayay sidii dib u dhis lagu samayn lahaa wadada isku xidha garowyo iyo boosaaso Ethiopia khilaaf aad u badan ayaa ka dhaxalaysan ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo hoggaamiyaha ruuxiga ah Jawahar Maxamed khilaafkan ayaa la sheegaya inuu salka ku hayo ismaan dhaaf dhinaca siyaasadda ah iyo maamul taasoo uu mudane Jawahar iyo aaminsan yahay in mudane Abe Axmed ra'iisul wasaaraha dalku uu buunbuuninayo imankii dalka dumiyey kuwaasoo uu sheegay in aanay macquul ahayn in sawirada boqor mudulig Xayle Salaase iyo ministar Xaale Maaran iyo Malle Sanaawi la suuro madaxtooyada lana buunbuuniyo oo xumaantooda hoos loo dhigo waxa ay nimankani ay dileen dad badan waxa ay nimankani xasuuqeen qowmiyado badan oo ay ka mid tahay oromada qowmiyadda soomaalida qowmiyadda siidaamaha iyo dalka ethiopia dii la sheegay wanaagga ethiopia iyo wanaaggeenu qabannay oo xumaantoodana taariikh la gelin waayo taasi waxay noqonaysaa mid aan isu dheeli tirayn kadib hadalka uu jeediyey ayaa waxaa aad uga cararay abay axmed iyo dowladdu dee lagu sameeyey uu fashilmay kadib waxaa kacday dadkii ku sugnaa Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Ethiopia iyo diriraba shalay ilaa maanta waxaa ka taagnaa qaladaas laakiin haddii waxa la soo sheegay inuu iskeed inay arintii u degtay Abdul Ahmed ayaa waan galay ilaa shalay laakiin uu fugu darreystay arintaa Jawahar Maxamed oo han siyaasadeed galay ayaa waxaa hortaagan caqabado aad u ballaaran hadii uu noqon ka mid noqon lahaa dawladda ama uu ra'iisul wasaare isu sharci lahaa doorashada soo socota waxaa xamidaya baasaboorka ajnabiga uu haysto taasoo noqonaysa inuu jinsiyadda Mareykanka celiyo oo uu dib u Itoobiya u noqdo si uu u hanto doorashooyinka dambe ama sidoo kale hadii uu damcayo inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Oromiya waxaa iyana hortaagan inuu noqdo xildhibaan golaha deegaanka kadibna xildhibaan baarlamaanka kaayo gudiga fulinta isku soo wada duubo Jawahar Axmed ayaa haddeer dhinaciisa siyaasadeed aanay suurtagal ahayn wararka caalamkana waxaa ka mid ah dawladda Ruushka ayaa garab istaagtay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Erdogan taasoo ay ku taageertay in uu faragelin ku sameeyo dhulka Kurdiga taasoo uu sheegay in uu ka riixo 30 kilomitir xuduudda dalka Turkiga iyo Suuriya ka leeyahay waxa uu sheegay in Kurdigu in dawladda Turkiga ay gacanta ku dhigto dhulkaasi sidoo kalena waxa uu sheegay in uu ku garab galayo sidii loogu hubka looga urlaa dadka Kurdida ah cadaadi siyaasadeed oo dhinaca reer galbeedka oo kaashanaya carabta kadib waxa uu helay guul dhinaca siyaasadda ah taasoo uu garabsaday dowladda Ruushka oo imika awooddeedu ay aad iyo aad cirka marayso dii arrintani ay suurto gasho Erdogan ayaa siyaasaddii uu in badan u samreeyey kuna riyoonayey ay suurto gelisaa daawadayaal caawa wixii warar caalamka iyo afrika ay ka haynay intaas ayay ku dhan tahay waxaan rabaa ka codsanaa inaad subscribe tirahdo gambaleelkana furto haddii aad channelka ku cusub tahay waad mahadsantahay